أسحاب تينا قالي جاء وقيب تي سدحات إيشه كذي فاضمو هذا بلس في ديوغا بلو إلى يدمات بإذن الله أسحاب تقالي جاء أونو بحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان دي سلامي دمان سومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دوادة چنل كينا فرحي تبكال جنل قعم فرنيت سافاي قلبي إذن جعل أسحاب تقاليقو إنو بحيران أصحابي آد إي آد أيا أمها تنتين سيدو قروح ذا بدن ونو بحيران تينو نو ديري جلسين مروال بنا قرب كينا أو تاغنتين كمدالا إنا إذن لهو وأمها تنتين أصحاب تقاليقيا أو قروح ذا بدن فضلا هدي آنو عصوب تهاي سو دواء أو سبسكرابي نو دي هدا هورنو لجوكتن لايك إي شير إي كومنتي لايك تينو سارة مهيم أي إنو تهاي قيبتي سدحاد إشي كذي فاضمو أي إنو بدان فاضم وحي تيري أني هوايا داي إن لو هجبي حيلي أهان تسمعوي بس ماشي قرت لغو ديناي إيه لسكوي ميد إيه دوين كي إيه جوغان معاكو دهاي تولكي إيه وقرابة دي إيه لدى آبه ديرين إيه ودي جوغان دادك مو وضحمو لاكيس كان واموريان ليجي عب أهويل كيسان واموريان أني غالي إسين ربو دور قف أيو مغالا دي مقدشوك سود ديلي مانا تيجي كارو بس een aabtiyaaladay kaliya beertan adooma kama ahayn dad badan oo la adoonsada beerta ka shaqeynayay calay kula xaal meeshii markaa waxa wuxuu dhahay aniga cadeen yaa igu haayo in aan dilay ninkaas cadeentii loo baahan yahay waxa la yiri xuseen walaashiisa maxaa ku dhahaa nin hebel ah ku haayo nin hebel halkeenu dhahay xuseen walaashiisana halkeenu haday i dhahdo xuseen walaashiisa adaa dilay ninkeyga ee ugu dhahdo horteyda ku dishay sida warka uu wadiin nalagu dhaho waxay diinta ka qabtaa la imarsiyo uu dhahay ilaa hooyaday meel lagu soo xirtay hooya loo yeeray oo milaasi u soo ooyneysay ayadana soo bedeshay meeshii imaaday waxaa la yiri hala fadhiisii gambar hala siiyo waa fadhiisatay waxaa la xaqiiqda meesha ka jirto gabadhaada seenoo sheegtay xuseen warkiisa lagu haayo ma ka jirtaa arrinkaas wax ninkan ku hor fadhiyay ee hebel hebel la yiraahday odayga ah ninkaaga ma kugu hor dilay adigana qori baagiisa ma kugu garaaco cunug ma kaa soo dhicisay tan kale walaalkaana ma u hanjabay oo hanjabaadaas meesha ma ku dhex haysteen waxay tiri maya ninkeyga iyo nin kaloo qori heesto aa isdagaaleen oo ahaa cambahan mararaysid ii waararnaaya cambaha ninkii iyo ninkeyga markay murmeen ninkeyga wuxuu la boodayay aambo oo damcay ninkii qoriga haystay in uu ku dhufto haye ninkii qoriga haystayna haddii aambo haddii loo qaatay xabudo kusoo furay ninkan ninkeyga saasoo dhul kugu dhacay cid qori baagiisii ugu dhufatay ma laha anigana waxaan kaloo ogaay beertan in uu leeyahay odagaan hebi hebel ah oo ninkii kala wareegay arrinka sire aheyd ninkeyga wuxuu ugu dhahay hooyaday walaalahay inay ogaadaan marabo way iga naxayaan dhibaatadaasaa jirta ee ninkan islaameed bilaasha loo heystaa ninkeyga moose dilin walaalkayaa uma hanjabin bes naag markaati ma gasho waa marka ee haddaba warkan faaduma soo sheegtay dadkii kale waxay dhahayaan naagtaa naag haddii loo hanjabay ee tahay wax ma sheegi karto maxaa loogu hanjabaa wiilashaad intaba joogaan walaalkaa xasan waa nool yahay gacantaa lagu haayaa ee meelahan uu joogaa xuseen ee haa walaalkaa xuseen magaaladiisa u dhinac ka galay xasan meelahan uu jiraa isna wuu fakada wuu soo hadli doonaa haabababa alaleyhay bis calaa kula xaal darintii waa lasoo laabay waxay dhaheen ciday caddeen buuxda la imaada reer seedigiin waxaa la yiri eedooyinkii nimanka qabay niman yahow wiilkan in adeerkiina ah gargardaro ha ugu soo duulnine cadeymo oo la imaada hadal ee naag sheegtan wax jira ma eedooyinkeyga cii abtiyaalaba xuseeno waa inkireen walaashaasaa see dhahday intay aadnaa anaga xasan aabay oo dhahay marka xasan hala raadi walaashii xasan naftay aqdhigayahay xasan meel laguma ogo lambarkiis diloo cawaadinsan yahay bas waa la joogay habeenkii waa la kala seesexday hooyaday caariishka ay degan tahay ma jeclo in lala seexdo habeenkaas maadaama martida ay badneed ee dugurigeedana dadka qaar ay aadeen aniga hooyo ayaan qolkii la seexday muhurdeynin aad ayaan u ooynaayey laakiinse oohin la maqla wuu ama lahayn hooyo telefoona loo soo diray waxaa la yiri waa wixii asiga dadka ay dhahayaan maqlay hooyo hadalkiidaa maqlaa
waxay tiri xasan xeerka ka fur siidaa xasan magaaladiisa u siidaa ha iska baxo ani waxba ma sheegaayey inaan haddana lagama yaabo ilmihiigan hadda nool iyo labadaas wiiloo ila dhalatay aa aniga naftayda u huraayaa ani waaba dhintaba haddii la idila xitaa waa dhintay qol foof socota aan ahay laakiinse walaalkay xasan dhibaato kale yay soo gaarin ee dhaxda hooyaday dhibaato kale yay soo gaarin yaa la dilin ani wax ma hadlaayey inta noloshayda ka dhiman waa dhiman karaa maahine ma hadlaayey wiilkayga eedadiisoo la joogaa wax dembi ama laha ilmaha kale waa layska waday ma ahine anay ma wadin eedayaal kale wadeen eedayaal kale saas yeeleen ani eedaday markaan wax u sheegay eedadan oo janaa la joogta lala soo hadlay waxaa la yidhi wiilashaas bilaa sabab soo saar baabuur ee ilmahaas meesha joogo meesha maxkamadaa usoo soconaa inaan dadka ku maxkamadayne hadda maxkamadii ilaahay mooyaane maxkamad idka ay qaadaysa malaha meeshaan inkastoo eedayaashii nimanka qabay ee aada u xumaadeen ee arrinkii ka xanaaqeen ee ka dheediyeen ee hooyada dhinac walba ka mareen ee runta sheeg anagaa garabkaaga taagan hadda isleeda walaalka xasan lagaa haysta xitaa waa raadineynaa saan waa kidaa wabababa hooyaday waa diiday bas habeenkii marka hooyo waxay tiri aniga walaalkii si kastoo iigu badbaadaayo aan rabaa waa labada keliya ee iigaga tageen waalidkayga labadaas xasuus keliyaan haystaa ee dhahday sababta hoo ayeeyaday iyo awoogay hooyo dhaleen hooyo markay dhaleen kadib ayeeyaday waxba maysa dhalin in cabbaaray socotay kadib ayaa abtiyaaladii la dhalay aniga oo hooyo abtiga kusoo xigo 12 sano waa ay ka weyn tahay bas waxaa dhacday ee dhahday warkiyaan dhegeysta ani warki markaa dhegeystay taleefoonkii hooyo dhigtay ilaahayoo indhuxu ma kalaha i tusinin ilaahayow xasan hadduu dhibaato ku jiro iska oofso naftiisa asoo xanuun dareeminka qaar ilaahayow xuseen meelow ka baxa u sixa ilaahow kubaan joogo uqubaha iga tusi beer ii waxma rabnee ilaahow kubaygan ii badbaadi ilaahow gabadhan guurka iiga badbaadi ilaahayow ilaahayow xasan adoo magantaada ku jiraa ee ku ooyne ani isnu nuucinne tiri meeshayda isku dheji bas markii cabaar aamusta issoo gadiyay hooy adima hadlaysa may jeefa gabartay anima hadlaynine waaga markuu beriyey marti guriga buuxday waxay tiri qaxbaa kariyay moosaa soo gaday mooskii qaxwadiyaa laysku cabay fagaan dhahay eeda gurigeedaa taga waxay xalay hooyo dhan ku hadlaysay aan shabkax ku siiyey waxaa la dhahay marka ninkan wuxuu aada iyo aada u jecel yahay wiilkan waalan ee aniga la rabo in laygu daro sababta waa midka keliya u dagaalama isaga qaladka ku raacsiisan sax i qalad aanan kala lahayn saddexda naag oo inta janaal uu ku guursaday naagta weynee wiilkan dhashay marka ninkeeda ee aragta inuu dadka dhacaayo oo dhibaateynaayo ayadii ilmaheeda waa isla goosteen kan aasoo haray xeryaha qaxootiga ilmaheeda la aaday kan aasoo haray aabbihiis dad badan lasoo dilay aabbihiis soo garab istaagaya soo difaacayay oo haddana haddii xabada madaxa ugu jirta ee kusoo kacdo xaalad dadka marsiinaa xabad haduu haysto xitaa kugu ridaayo saddexdan bahoo kaleeto oo inta kugu guursaday oo mid weliba hooyada ay isku qabiil yihiin oo ku jirto oo inta lagu guursaday beertaasi nacfiga ka dhuuqayaan maxaa ka gala ayaga waa loo soo shaqeynaa birmi isuguntii teersaa loo keenaa anaga waxayna waa ka gaajaysanahay moos beerteena laga soo jiraa waxaa laga yaabaa inaan kasoo tugsano waan dhahno adeer maanta leena sii maalin kale ma kuu imaaneyne oona soo kalbakalbeeyo bis adeeradii dibi iskugu laabteen ninka eheladiisiba janaala khayrka jooga loo tegay waxaa loo sheegay hooyada in hanjabaad lagu haysto wiilkaasna uu xiran yahay hadda wiil maa ka fiicanaa lalahay ninka wiilkiisa anagana af duubeynaa ilaa kaas uu kasoo daayane lama sii daynaayo maxaa kuusoo haray naagtan iyo ilmaheeda horta waa inaa inta ka bixisaan si kale ninkan looga macad goosan karo meeshii muran ee qaylo beertan ileen dadkiis dhano ka quudiyaahe wixii janaal kusoo qaxay oo eheladiisa ah dhanaa beertan ilaa i gobolado asaga ka imaadaa loo safrinaa galeyda meesha ka baxday gobolado asaga ka yimid galeyda meeshan ka baxday aa loo safriyaa yaa kabacdii wixii difaaci karaa si waa difaaceyne adiga isla murankii qayladiiba hooyo baabuura meesha loo istaajiyay raaca la lahay adiga labadan gabdhooda meesha kuu joogto hadal dambe daa soo celisidna madaxa lagu fujinaa laftirkaagaba ninkaaga meesha lagu aasaa lagugu aasaa waa loo hahanjiba adana hooyaday waa baxday intay ii wadatiin iska daa meeshaa kuu wadanay raaca la lahay
وارعد هويدي باورك حمرا لو بدلك شيء وشيغا وابحضي أنا إيه دوينكي قال صوحري وحالي دويلكي سميش وجوغا نو شيغا وحال هاي وحو جوغا كابتن ناس وجوغا مركي جنال إيه لغسو بعوش لنبود لو سصعدو أنا بكسا ويلكي أو أرقيسي إيه مغي إيسي وحول بكسا مكته نينكي ما بلغا والينا باوركينا سوا قادنا واسوا بحاني مركي هويدي إيه ويران أسلين هاي لانت بوروا جارينو الأور سعد دين قسو مقيهين أنت صوبحني كابتن ناسكي إيماني وويديني وحنا لا شلنبود وهد آذان لهاي شلنبود دي أغطى بتقني أصو لنيرا ميل لفليا أتقني لنيرا دي على قدح بحيي ميل قوني على الاستاغ ولا لها اللي وحنا قبدا قبدا كودو نصو ما أها فاضمو وحنا هوا أسنا فقنينا محاجرو إن هو إذا ويكو أغشا هاي أبتغي بسير مو أغلاق ونا إني يكاميرو إسو أبتغي على السوق فقضي ومغالك قلايو آبهي كابين أورتايو بقتي بين سو الشيغي ميا هاد محال دهاي إيغا كعبساني سامايا إنا أسرعنا ربا دي أيسو أديكتيد هاي واي هالعقا دلبنا وحبا العقا دلبنا أنا غاو العقا دنينا سورع ما يا ميد راعي كري اسكو بكي هو بي وا دد كان ترد بدمحيهين كوي آبهي دو دينا يسو ما كوان محان كدب دونيا ها كريف كريف مجرته راع الله غاري غامريا إدب تاكار مساني حب إي مرق غاري غلو سو ساري غاري لما بارينين إدن لما فيرني إنها انت لغي حيري عقبت دم غاري غلو سو لحيدي أفكنا لغا سو حيرو مرس لو سو قليا لسو حير حيري سأزو سعين حمر إيماني حمر هدا إيماني محكمات وحمر كتالي لغو حيري نيقان ما إيحا محكمة دي عن إيهن حبسي حبسي قولي ميل أهورت لغو حيري كودي فري أذير كيال صوبعي وحالي يري حسن نولول كوكين هدا كوكيني ويسيدني ويل كاغا ما أركي دونتي أسوير ويل كيغا إنتاكو أركتين أسالة لها للسيي أبو وال إسوا قيامي فاضو مديا إسوا قيامتي إنده إيغا سو حرين وان دلان هاي آبي حابا ديبا إيغو قعدي سكرات بان تاغان هاي وحو يري هدا نمن تهين هي قبيل كيغيو نيكاس واح تابسيي هدا واح تابسي سان ويل كيغا وحي ماشي كده عاني كوكو مليين علاي كل حال حالي حسن ونبت قبل كيان طواني أفر بري آلس كده وريك سناي أبتغي يو نبت قبل جردل بها وكيستاني آلس وداي وحال هاي نينك مركي ميل هبل لسو استاجيو إن توفيق اسكوسك إن حس مركي لسو استاجيو إذا كان إنت وإنك سو استاجي سان أوساس أسكو كلا دور سنة لبادنين وركاس أدالو لها حال هاي حسن أسو نبت قبين فرها نغسو سار حدا نغسو سار ويسيد وحي ماشي عن كدوعة أنك كمان إيهن على كل حال سيلس كي قدب جيت معي أبتكي على سو ساري باور على سو ساري باور كو أبت سارنا إن عينا مركو سو آدي أو كي وي كان لسارن نعود لآدي أبتكي ماشي لغا سو ديجي وجر دلناي كان أسبوع على جر دلي لكسيد أبتكي عمل لو مجر دلين أو وي كان حايا وويل كو دي سو قبيلي دد كان يهين أبتكي إن ده مركا ساري الحمد لله قرب كان سو قبطي وانو قدبين أيان ويل كي بطين بس waasoo laabanay guriga imaaday abtiya isbitaal la aadnay kala da wareegsanay hooyaday wixii tiri aniga ninkaas wuxuu iga heesta ma laha ilmihiiga aabahood asaga ma dilin walaalkay kan u rabxaa la yirnaa hooy hadal walaalka waa kana hadda wuu kula joogaa ninkaagana ayaa wuu ka hooseeyaa 20 sano ku dhawaad uu ka duugan yahay ilmaha naftooda iyo hantidu ilmahan hantidooda aan u soo dhicinay afkaan kala furaan la dhahay bis abtu xuseena wacay abti miyaha laftayda la faahfaahin oo qaatay aniga la ka saar abti miyaha saasay jirto bay ii sheeg waa idada meeshii digantay ana imaanahay abti oo socdaan oo yimid wuxuu yiri walaashay kitaabkan mirkaaga juusto bay kitaabkan qabso weesii soo horta gacantaada dul saar waxaan ku dhahay samee asi tirhaye muku walaahiya oo kugu bilaahiya oo kugu talaahiya in uusan walaalka ninkaas dirin aadna qori baaggiisa kugu garaacin ee haddana aanan ku hanjabin ee guurka gabadhaadana uusan kugu hanjabin anigana wuxuu imarsiiyey aa adiga ogtahay asay tirihaa asaga aa waxaasoo dhan nagu sameeyey laakiinse waxaan diidayay in ilmihiiga haddana horteeda lagu dilo ee walaalahee walaalaha gacan ammaanay kugu jiraan sabar loogina waa kana u dhahay aseendada ninkii talyaaniga ahaa warqadii uu ku iibsaday warqadiidii kale waa tana oo looga iibsaday asaga ee dadku ku wareejiyay waa kana waa yahay waa la soo baxay waa dadku waa ku soo cadaatay markaane
ninka aabihiisa oo weyn oo asna waayeel oo nool aa la raadiyey oo gobol jiro, eheladii qaraabadii waa isgargaarsiiyeen. ninkii odayga waayeelka ahayna wuxuu yiri wax wax dhaco ama wax wax dilo wiilkayga keliya uma horeynin, amba wiilashaydi qaar ka mid ah ciidaanay ka hooseeyaanoo qabiila laayay. marka wax islaayay iyo wax isdhaco hadda ma bilaabeynee, waa wax waa hore jir jiray, beer anagana lagu quudiyo, wax walbana looga soo dhiibo, yaan lala oranin, waa la dhacay. wiilka afka la iga qaado, afka la iga qaado, aabihii hadduu saas taagan yahay ma qabiilka xagga degan oo dhan soo gurmana inta imaana. marka bes markaasaa wixii meelaha dadka ka xukumaya joogeenoo markaha dhihin meelahan hogaamiye kooxeed leh dad xukumayaa joogo, dowladda markaas jirtay laiskaga dawareegsaday, sabar loogii la geystay, beertii ninkii waa laga xukumiyey ina anaga agoonta ah aan leenahay aana loo soo xukumiyey. ninkii beertiiyaa laga soo saaray, beerteeniyaa la wareegnay, ilaan wiil meesha ma joogi karo, gabar ma joogi karto, beertii ayaan beec gelinay si ninkan iyo anaga aan u kala badbaadno, ninka hana loo dilo, aabaheenu dilayaan dhahnay, cid noo disho waa la waayey. waxaa la ninkaa ninkii idin ma dili karno, balse hantidiina ayaa idinkaga qaadeynaa. aabihiin waa dhinta waa dhinta, hooyaday waxay tiri aabihiin waa dhinta masoo laabanayo, farasa uu ahaana aakhiro, laakin hantidiina hadii laidinkaga soo celiyo, hantidiina idinkaas kale, ani waa dhintay maalintu aabihiina dhimanayay, aan dhintay, maskaxdaan ka dhintay, jir ahaana u dhintay, qolfuufteydaa nool oo keliya. ilaahay waxaan ka beri jiray idinkoo indhaxumo ah inuu si ilaahay itusin oo keliya. maanta haddii xasan oo nabad qabo oo xuseen oo nabad qabo oo xasan xuseen labadii cunugoo loo dhalay ee nabad qabaan inta ii joogaan, intaas inaan sugayay aan barajeynaa tiir badda ii imaada xitaa. beertii waana loo soo gaday, lacag fiican ayay joogtaa markaan, oo aan ahayn lacagtii laga bixiyay waagi aabahay, iyo ganacsato xamar joogtay oo ganacsigooda maasha allah ahaa aa beertii iibsadeen. anaga iskale dhexdatooyada beerta eedooyinkayga iskaleh, oo aabahay wo dhinta qeybta aabahay aan leenahay, eedooyinkeena waxay dhihin agoontaana iskale waxaan ka rabna malaha, anagaa suulka soo saarna, anagaa soo seexina, waan laga soo wareejiyay dhulkii lacag fooqul aqli ah oo lacagay lacag ma tahay ah aa lacagtiina laga soo siiyey. labadi kun iyo siddeedii meelahaas aana laga soo gaday beerta anaga. alxamdulilah rabbil caalamiin, waxayn 2007 maadin ahay maya 2011-kii see dowladba imaaday iskaga daba meereysanayeen, 2011-kii aa beertoodii lacag fiican laga siiyey loona soo wareejiyey ciddaan lacagtii farta laga soo saaray, sabar loogadina ganacsatada ay ka qaateen. bes waxay tiri waa soo baxnay, xamarteena usoo laabanay beerta markiina laga soo wareejiyey, dadaa na waardiyeynaye xamar dadkiis inaa soo tusin, waa beerteena meeshay ku eg tahay, meeshay ku dhan tahay abtigii xitaa nala socda xuseen, beerta meeshay ku eg tahay, beer badanaa diris la eh, iyo meesha iyo waxyaabaha ka baxo ganacsatada ayaa loosoo sharxay, sidaasay nooga gateen lacagtii nala siiyey. hooyo waxay tiri marka eedooyinkeena maadaama ay cafiyeen, waxaan rabaa xasan iyo xuseen iyo wiilkeyga hebel ah iyo hebel afartaas qof horta in wadanka laygaga bixiyo. abdi xuseen sacuudi waa lagaasoo tarxiye lahaa la dhahay, jigjig meeshaada joog waaye, wiilashii maqnaay ee intaasna soo biilaayey ee na garab taagnaay ee arintaa mufaajaada ku noqotay ayaga dhan yaabnaayeen, abtigaaladay iyo labadii wiil oo kale hooyo ee dhashay walaalahay ahaayeen adis awaa la geeyey, leemanaa loo gaday, waa ay baxeen. kii xumay guurkiisina ilaaha iga badbaadiyey, balse odaygii weli waa uu nool yahay. tiri faadumo, weli waa uu nool yahay oo janaale ma degana hadda, xamar uu degan yahay, agagaarka isbitaal madiine ayuu degan yahay, asoo oda waayeel noqday, ilkihiisii kala sisiimeen ilaahay og yahay. faadumo waa nersis isbitaalada qaar ee magaalada muqdisho ka shaqeysaa, aa noolay dhahday, mararka qaar markaan arko waan yaabaa, waa istacjabaa, hooyada cilmi nafsiyaa ku dhacay, xaalad xunee soo martay, waa quraama saarnay. faadumo waa hooyo hadda caruur haysato, hooyaday ahaayaa tirigelina waa shaqeeyaa, shiftiyaan galaa badanaa, shaqadii shifti waaye,
hooyadeena waa haayaan, balka war dadkii aabaha dilay ee maanta aadan la tiigsan karin maxkamad, aadan saari karin ee lagulay cadeyn keen markhaatiyaal badan keenso markhaatiyaal. Abtigay Abti Xuseen lambarkowka ah hooyaday naag markhaati magashaaley dheeraaday, hadda dhow 2022 aan tagay tir maxkamad aabahay la dilay ninkii dilay hortiido maalin walba mara. Shareecada Islaamku waxay ka qabtaa han loo marsiiyo cadeynkeena laygu dhahay, adi keligaa afka waxaa ka dhahday ma ku dili karno cadeyn ah ilaa 3 nin oo markhaatiya inaad keensatid. Ee ninkaas nina dhaca waa markhaati inta lagu keena mar hore ayaad saas ahayd, faraha ka qaaday. Aabahay waxay tiri Allah u naxariisto, horta ma soo laabanayo. Hooyadeen waxay tiri qalbigeedii ma usoo laabanayo, maqanaha jooga, hadda waa yeelib iska noqotay. Alxamdulillah, horta wiilashii ila dhashtoo dhan inay wadanka col ay u qabaan ay leeyihiin. Aabe cidii dishaa joogto, aabe ninkii dilaa nool kiya nool, laakiinse wiilkii waa dhintay. Wiilkii aniga la rabay in la isiiyo waa u dhintay, shir gaari oo ku dhintay, waana la isoo sheegay. Reer Janaal la isoo sheegay, Faadima ninkii lagu sii rabay waa dhintaa la isoo dhahay. Alxamdulillah, wixii dhaca waa dhaceenay dhahday, laakiinse uur ku taalay ugu noqotay. Waxaa laga yaabaa dad sideen oo kale inay jiraan, hantidoodii laga dhacay, waalidkoodii la dilay, uqdad meel ay istaagaan. La isla qabiilkaas reerkaygii aabahay dilay aana u ilmo dhalay dhahdeen, sababta 5 farood ma wada siino. Ilmahayga maanta aniga adduunka u jeclahay, reerkan u dhalana waan jeclahay. Hal qof oo xumaaday oo dhibaatadaas geystay oo mujrim ah, aabahay dilay, hantideenii dhacay, noo abood sheegtay, qabiil dhan looguma culaadin karo. Wiilasheeni wiil ka mid ah xitaa waa uu qabaa, gabadha eedaday dhasho qabaa, gabadha eedaday dhashane ninkii aabahay dilay isku qabiil yihiin ninkeeda. Marka qabiil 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 qabiil, adoonsi adoonsi adoonsi, dhibaato dhicitaan wax aan la soo marin ma laha. Waxaan jeclaystiri inaa ku nafiso anigana sheekadeyda la dhageysto, maadaama aan sheekooyinkiina dhageysto. Anigane Faadumo waxaan kaa raaligelinayaa, inkastoo sheekooda aan isku soo qalday qeybo badanna aan ka soo tegay oo intaan ka badan aan sii wadi waayey, waxyaabaha qaar waan ka saaray. Intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa, wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.